waagaag aan ku bilownay, mid ka mid ah beelaha dega gobolka Nugaal ayaa shaaciyey inay ku dhaqmiyaan shareecada Islaamka. Warbixintan waxaa noo eegay wariyeena Maxamed Saalax. Kadib shir muddo u socday, beeshan oo ka mid a beelaha dega gobolka Nugaal ayaa shir saxaafadeedkan oo ay maanta qabteen waxay ku shaaciyeen soo jeedin ay bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyeen in magaha iyo daanooyinka ay dadku kala galaan lagu xalliyo shareecada Islaamka, waxayna madax dhaqameedkan iyo waxgaradkani Xuseen inay iyagu qodobadaasi isla qaateen. dhinaca kale, odayaashan ayaa sheegay in beeshu ay ka qayb qaadanayso dhismaha jidka degmooyinka Dangorayo iyo Ayl ee gobolka Nugaal. Waxaanu ka soo jeednaa beesha Yunis Idriis, shir beesha Yunis Idriis ay ku gashay magaalada Qarxis. Go'aamadii ka soo baxay, halkan warqadahan aan ku hayo laba warqadood weeye, midna waxaa saxeexay 30 nin oo waxay ahayd nabadoonnada iyo siyaasiyiinta iyo culimada, midna waxaa saxeexay 33 nin oo waxay ahayd xeer beegtidii loo diray arrimaha tolka inay ka soo shaqeeyaaneen. Beesha qodobkuwaad waxay isla qaadatay in magaha lagu fariisiyo shareecada Islaamka. Qofkii qof camdi u dila in la dilo, kow. Qofkii qof khada u dila in dayadiisa la bixiyo, kii la cafiyo oo xariga laga sii daayo oo laga cafiyo dilkii in magta la wada bixiyo, kii beesha ka mida oo dhintay xaqiisa inuu isagu leeyahay oo aan cid la wadaagta iyo cid la qaybsanayaa jirin, magti qaabkaas baa beesha uga heshiisay. Deegaanka in la wada ilaashado oo deegaanka ummadda ka dhaxeeyo in la wada ilaashado, waxyaalaha horumarinta dalka ah in laga wada shaqeeyo, khaas ahaan wadada Ayl iyo Dangorayo u dhaxaysa oo la dhisayo. Wadada beeshu go'aan waxay ka qaadatay hareeraha in la iska taago. Wadada waa ogtihiin Sheekh Aadan Gaadaale baa awal qaybteed ka shaqeeyey, xoogaa buuqyo iyo waxyaalaha ka dambeeya way jiraan. Go'aankeenta beeshu wuxuu yahay dowladda iyo beesha iyo shirkadda shaqeynaysa cid u dhaxaysa inayan jirin, beeshuna ay nabadgelyadeeda iyo wanaageeda ka shaqeyso. Waxaana u wakiilatay Sheekh Aadan Maxamed Ciise inuu oday uga yahay, cid kale oo kusoo faragelin ka dhan ayan jirin. Hareeraha la iska taago, laga wada shaqeeyo. Aan iri ninka dhibtu ka taagan tahay oo qaatilka ah oo qaamidka oo Cami Camdiga wuxuu dilay, ninkaasi dhibaato ummadda ku haya Soomaaliyeed. Meesha bu'da jiran iyo xarunta kobta jiranna halkaa weeye. Ninkaas haddii laga cafiyo dilka oo dadka dhiigga ku leh dilka ay ka cafiyaan, nabadoonnada waxaan ka codsanaynaa ninka inaan la difaacin ee sharciga Islaamka loo daayo. Nahay haddaan Soomaaliya nahay, khaas ahaan gobolka hadda aanu joogno waa Puntland, in shareecada Islaamka looga guuro qaababkii yacni magaha lagu dhaqmi jiray fududeeyana qatliga iyo dilka loogu talagalay qof aan wax dhibin in layska dilo oo la yidhaahdo magtiisii tolbaa qaybsanaya, waxaan uga guuray shareecada Islaamka in lagu qaado laguna dhaqo ummadda. Arey oo wada ka bilaabay ikhtiraac buu isaga la yimid, ikhtiraaciisa khayr Allaha siiyo, waxay gaadhay in dad badani ku soo yaacaan. Waxaan leenahay qofka bini'aadanka ahi wixii uu ku guulaysto oo isagu fikraddeeda la yimaado waa lagu tixgeliyaa. Haddii qofkii wax keenaba dhabarka laga jabiyo, maanta dambe ciidana wax isku daymayso, ciidana wax keeni mayso. Ninkaas waxaan leenahay ha la garab galo ciddii kale oo waxaysaa. Waa ma aha in la leeyahay cid kale ma iman karo meesha. Ciddii waxaysaa waa u imanaysaa, isagay soo abaaraysaa, isagaa shaqada hayay, isagay maxaa ku yiraahdaayay wax la qorshaysay, isagay shaqada isugu imaanayaan shaqada. Maxamed Saalax, SBC Garoowe.